salaamowna mahad celiyo dhammaan inta loo doortay marka koowaad aanna u hambalyeeyo mas-uuliyadaha madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug madaxweyne ku-xigeenka intii hore loogu doortay mas-uuliyadda guddoonka baarlamaanka oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa sidii uu yidhi guddoomiyihii meesha aan ka hadlay galmudug saasay ku dhammaystiran tahay hambalyo kadib waxaan ugu ducaynaynaa intii mas-uuliyadahaas loo doortay ilaahay inuu waafajiyo gudashada mas-uuliyadahaas waxaan ku gubaabinayaa baarlamaanka iyo shacabka galmudug iyo dowladda mas-uuliyadda fulinta leh oo la samayn doono iyo madaxda hadda aan sheegay in gacmaha iyo garbahaba laysqabto laguna dadaalo galmudug meeshii ay ku dhacday in inta laga soo qaado meel ka fiican la geeyo galmudugay dan u noqon doontaa waxay dan u noqon doontaa aakhirada iyo adduunka dadka mas-uuliyiinta ah hawshaas loo dhiibo waxaan leeyahay 7 bilood iyo waqti la jira natiijadii kama dambaysta ahayd ay maanta halkan lagu gaaray inta guulaysata hambalyo inta laga guulaystay oo sida sharafta leh halkan u soo istaagtay oo hambalyaysana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa iyagana waa u hambalyaynaynaa waxaan leeyahay ummadda reer galmudug maanta basiirkiinnu gacantiinnu ku jiraa maamulkii horoo la sameeyey waa naga xoogaa cuslaaday waad aragteen wixii khilaaf iyo kala taagnaan aan ku goyn karno inaysan meelna la geynayn waa aragteen markaan aan bedelno dabciga aan kula dhaqanno dowladnimada iyo wax wada yeelashada go-aan wada gaarista madaxda dhammaan intii hore loo doorto baarlamaanka ahayd iyo inta madaxda dowladda galmudug ahoo maanta la doortay oo madaxweynuhu ugu horeeyo sidii hadda madaxweynuhu halkan ka ballanqaaday waxaan rajaynaynaa inay gacanta u taagaan inta dareensan in wax ka xun yihiin dhammaan galmudugoo isku duubanina ay hore ugu socoto inay horumar samayso asaageed la tartanto dowladda federaalka iyo beesha caalamkana gacanta ay ka mudan yihiin inay weydiistaan mudnaanna ku weydiistaan aad iyo aad ayaad walaalayaal u mahadsan tihiin dhammaan intii qayb ka soo qaadatay oo dhan waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo mahad celin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii horena lahaa go-aanka kadibna in barnaamijkani fulo intii la doono oo dadaala geliyey iyo in ka badan waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaahay galmudug ha guuleeyo allaha guuleeyo allaha guuleeyo dhammaantiin waa mahadsan tihiin intaasaan ku soo koobayaa waa la daasan yahay waa mahadsan tihiin